waxaanay qof dhibaataysan oo ubad ka buko inantiina labaha saddex hablood weeyi mid way la socotaa labana waan ka yimid walaal reemihii baan ahay adduunka wuu naga madhay waxaan dee halkan layga qaban karaa ma jiro waxaan doonayaa walaal walaalahay inay soo caawiyaan dee saasaan rabaa dadka waxaan ku codsaday walaalahaya maxaan ku dhahay inay soo caawiyaan maxaan ku dhahdaayey dhaktarkuna wuxuu igu yihi waxba kama halkan lagama qaban karee meel kale oo dee dibadaha loo diri mooyaane adduun aan ku tago iyo meelaan ku maro midna ma haysto walaalahay waxaan doonaya inay soo caawiyaan oo muslimiintaas wax igu soo taraan inba wuxuu heli karaba marka waxa weeyaan markay afartan ka baxaan bay saa noqonayaan maxaan ku dhahay waa saddex hablood waa saddex hablood markay afartan ka baxaan bay saa noqonayaan meel kasta waan kula daalay wax layga qaban karaa ma jiro dalkan gudihiisa dee waxaan doonayaa in lay caawiyo oo walaalahayga dibadday soo caawiyaan dalkiiyo dibaddaba inuu lambar ma sito qof walaalahaya ayaa lambarkan u dhiibanayaa ii haya dee miyii baan ka iman lambar ma sito laakiin walaashay baa ii haysa oon u dhiibanaya wakiilanaya wixii aad heshaan maad iigu soo shubaysaan bilcaalamiin ilaahay baa mahadda iska leh isaga wuxuu keenaba loogu mahadnaqaya waxaan wax kaloo ka daran buu hayaa ilaahay wuxuu keena wax ka daran haya oo alleh alxamdulilaah hablahan yaryaroo cawradaha ah amba caruurta iyo dhallinyaradaba ah oo xanuunsanaya ilaahay baa ku keenay bini aadan waxba laga saari maayo ilaahay baana ka dulqaadi kara laakiin walaasheennaa dhibaataysano ubadka haysata walaalayaal muslimiinta waxaanu doonaynaa inaad si ilaahay dartii inaad akoodka ilaahay wax ku soo gashataan ood wax ku soo ridataan waa reer miyii xoolihii baa ka baxay noolka gaadhiga waa laga soo bixiyey hablihii kale way soo qaadi lahayd qaar midna gaadhiga usoo qaban weyday midba gaadhiga qabanayso midiina nool bay weyday sidaa darteed dadku xoolo intay iska horriyeen ba etoobiya geeyeen datana dabadda u dir baa la yidhi way ii suurtogeli waday dabaddii danin lacag haystunba jid mara amba dabada baxa amba dalka wax ku qabsadaa dalka laftiisana kaga bogon karin haddii la yidhaha imika dalka wax lagaga qabanaya laakiin lamaba odhana waxa la yidhi dhakhtar dabeedood ha loo diro ilaahay baa mahadle ilaahay darti idinkoo aankoodka wax ku ridanaya ilaahay wejigiisa hablaha yaryaroo cawradaha ah u soo caawiya ana i wakiilanasa anigoo hargeysa jooga ilaahay dartii ana i wakiilanasa lambarkaygana waan idiin sheegaya idinka ilaahay dartii idinkoon cidnaba ugu abaad dhiganaynin ilaahay dartii inaad soo caawisaan walaasheenna muslimadda ah oo dhibaataysan oo ilaahay baa mahadda iska leh waa reer miyi xoolihii way ka baxeen xaaladda abaarta xaaladda xoolahay abaarta ku dhici jirtay iyada abaar dad baa haysa cudur baa haya wixii intii ilaahay laga magan geli jiray ilaahay inana gees mariyo laga baryi jiray barhkeed baa haysa alxamdulillah xanuun baa caruurta ka haya ilaahay inuu caafiyo ilaahay inuu caafiyana u soo duceeya ducada walaalsada walaa hablo yareero cawradaha in walaalahay soo caafimaadiyo walaal u soo duceeya walaalahay duca idinka fadhida oo adduun baa idinka fadhida oo arrin baa idinka fadhida iyana aqbalka idinla garab taagan tahay walaalayaal ilaahay dartii lambarkaygan idin yeedhaya waxaad heshaan ugu soo dira walaashay waatan aniga ii wakiilatay lambarkaygoo ah 41 3495 aan ku celiyo 41 3495 walaal ilaahay dartii yaynaanu kala hadhi ankoodkaa ilaahay nin waliba wuxuu ilaahay agtiisa dhigtuu ka helaa nin waliba wuxuu ilaahay agtiisa ka helaa walaal ilaahay dartii walaal ilaahay dartii uu soo caawiya alxamdulillah ilaahay baa keenay waxba uma qaban karno waxba uma qaadi karno laakiin wax yaroo furaha ku fidfidiso yaynu walaal u qaban karree ilaahay dartii walaal aynugu qabanno insha allah bismillaahi kariim iyadina waatan bismillaahi raxmaan raxiim abdullah walaal waaykan ta waa saa inantu sheegtay waan dhibaataysanahay walaal de wixii ninbaa dee alla dalkii heli kartaanba walaal waa sidaa inantu sheegtay waan dhibaataysanahay dee waxaan gurmihii baan ka yimid dee lambar ma sito dee halkaa unbay maxaan ku dhaha igala socon hay soo eg